Maareeyaha hay'adda madaarada iyo duulista ee Somaliland, Cumar Sayid, ayaa tababar maanta si rasmi ah ugu soo xidhay shaqaalaha ka howlgala hay'addaasi. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda tayada shaqaalaha, waxaana lagu qaadanayay tababarkani barashada habqoraalka toolmoon, maamulka xafiisyada iyo maaraynta kaydka arkiifyada. Mudane Xamsi Cabdi Ibraahin, oo ah xeeldheere aqoon dheer u leh culuumtan oo ahaa tababaraha bixinaya casharadani, ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ereyo mahadnaqa iyo dardaaran iyo bogaadin isugu jira u soo jeediyay shaqaalaweynaha hay'adda madaarada iyo duulista ee Somaliland ee tababarkani dhammaystay. Tababarkaasi sidii aynu casharada ku aragnay, wuxuu daaranaa ama u kala baxayay saddex waaxood oo waaweyn. Wuxuu ahaa tababarka habqoraalka hagaagsan ama habqoraalka toolmoon, oo aynu ku qaadanay warqad xafiiseedka sida loo qorayo xarfaha labalaamaya, sida isu raacayaan, iyo naxwaha afka Soomaaliga aynu ku qaadanay. Waxaa kaloo inoogu jiray maamulka xafiisyada oo iyadana in xogaya ka qaadanay. Waxaa kaloo inoogu jiray maaraynta arkiifyada ama kaydka, sida loo kala maaragtay loo diwaan loo kaydinayo. Marka tase runtii guud ahaan shaqaalaha hay'adda duulista iyo madaarada waxaan uga mahadcelinayaa sidii aynu wax u kala faa'iidnay aqoonsi wadaarsi. Marka horeba waxa weeyaan dhawa in wax la kala faa'iido. Marka runtii sidii aynu isu ixtiraaminay, waqtiga u ilaalinay, aynu isu dhegeysanaynay, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxa kaloo aan jecelay inaan u mahadnaqo maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid iyo ku-xigeenka Khaalid. Runtii maamul ahaan dareemay in baahidanu ay tahay mid jirta oo taagan dalka oo dhan. Runtii xaaladan way ka jirtaa, oo marka aynu afka koowaad aynu ku hadalaa markuu af Soomaali yahay, dastuurka dalkana ay af Soomaali inoogu qoran yahay in af Soomaaliga laga dhex arko gef qoraal ama agaasimo waaxeed ha noqoto ama agaasimo guud ha noqoto ama xitaa heer wasaaradeed ha gaadhee, in layska hubiyo oo maaragtay xafiiskii ay wax hagaagsani ka baxaan. Inkooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha hay'adda madaarada iyo duulista ee Somaliland, iyo sidoo kale mid ka mid a ardaydii dhammaystay tababarkani, kuwaas oo ka mahad sheegtay macalinka tababarkani bixinayay, sheegayna inay wax badan ka faa'iideen muddadii uu tababarku u socday. Mardaynu casharadii aynu barannay, aynu ka jawaabnay, oo maanta uu ka hadlay cabdiqani ka hadlay, ilaahay subxaanahu watacaala hanoo barakeeyo. Waana muhiimadda u fiican ee qofku doonaya inuu halkaa uu joogo kor isaga qaado. Tababarkuna ka noqon maayo kulli uu sii badan doono haddii Alla ka dhigo. Waxyaalihii faraha badan ee caqabadayna ka horyimayna, insha allahu kuwa dambena insha allahu ka gudbi doono haddii Alla ka dhigo. Wuxuu naga kaafiyayay ama uu naga kabayay habqoraalka xafiisyadeeda kasoo baxaya inaanu ka ilaalino wixii qadafa ama qoraal ahaan ha noqdo ama shuruudihiisii oo dhammaystiran ayaanu ka faa'iidnay iyo tababaraha Xamse, oo markaynu halkan aanu ku kulannay dad qaarna aynay wax badan aanan u baxsanayn, dadka qaarna ay barbal u ahayd. Muhiimadduna waxay ahayd un si aynu hay'addeennu ay u noqoto waraaqaha ka soo baxaya ama qoraalkoodu, maadaama uu shaqaalu yahay taayirada ay ku dhaqaaqaysay ama dadkii kala waday, inaanu ka faa'iidno tababarkan si fiican aanu uga faa'iidnay. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay'adda madaarada ee Somaliland. Casharada macalinku dhigayay way muhiim bahayn saddexdoodaba, laakiinse mid aan awoodda saarayaan waxay ahayd taqoraalka. Saddex shay baana muhiima oo inaad xusunaataan. Mid waxa weeye qoraalka af Soomaaligu, iyo qof kasta waa inuu ku baraarugsanaadaa in aanu isagu qofku isuu dhitar ahayn. Markaad wax qorto adigu waxba iskama sixi kartid, qofka saaxiibkaa kuu dhow ayaa wax kaa sixi kara wax. Marka mar walba waxaa lala wadaagaa waxaanad qortay cidda kuugu dhow ee asxaabtaada ama kula xafiiska. Qofkaas wuxuu garan karayaa qoraalkaad qortay galdoolada uu leeyahay. Talabaad, marka koowaad wax la qoro lama gudbiyo. Tusaale, haddaad xogeyn tahay aad qorayso qof qoraal, marka koowaad qoraalka qorta lama gudbiyo, waqti baa la daayaa, waa lagu celiyaa, waa la akhriyaa, mar saddexaad baa la akhriyaa. Marka u dambeysa waxaa kuu soo baxaya qoraal aad huftay, ood in badan ka shaqeysay, ood garanayso wixii aad ku qortay.
ugu dambeyntiina waxaa soo xiray tobarkani muddo uu socday shaqala weynaha hay'adda madaarada iyo duulista maareeyaha hay'adda madaarada iyo duulista ee Soomaaliland Cumar Sayid isagoona aad ugu mahadnaqay macallinkani tobarka bixinayay isla markaana waxaa halkaas uu shahaadooyin ku gudoonsiiyay maareeyaha hay'adda duulista Soomaaliland iyo sidoo kale maareeyaha ku xigeenka shaqala weynahii tobarka dhameystay xilinaya ee tobarkan muhiimka maanta aan halkan ku bixinay ee macallinku uu sida fiican u soo diyaariyay iyo shaqaalaha ka faa'iideystay. Tababarkan runtii ma nihin hay'addii koowaad ee la siiyey, wasaarado badan oo dalka iyo hay'ado badan oo dalka baa la siiyey. Sida macallinku sheegayna maareey ku-xigeenka uu sheegayna first impressionka qofka iyo institutionkaba qoraalkiisa ugu horreeya ayaa runtii sumad u ah. Imikana berihii bulshada runtii saameyn badan yeeshay. Qofkaadoon aqoon berigoor wax lala jiray hebel jid ma la martay, jabad ma la degtay. Imika adigoon qofkii waqtiba ku bixin ayuu qoraalkiisu message ku soo diraya. Habku uu qoray, academically intuu dhisanyay baad ka arkaysaa halka. Fikirkiisu halku ku salaysay baad arkaysaa. Haddii wax ka dhimanyay, haddaan waxba ka dhinnayn baad arkaysaa. Ciduu taageeriyay, ciduu ku xumeynaya aad arkaysaa. Marka qoraalada runtii baraha bulshada lala wadaagay xataa ka mid weeyaan qoraalada officialka xataa runtii xafiisyada dowladda ka soo baxaya luuqadda Soomaaliga dastuurkeenuna number 1 ka dhigay dee in la dayac tiray u baahan tahay oo runtii wixii la qorayo in sideeda loo qoro. Marka innagu hadii jeer haddeen hay'adda civil aviationka waxay noo dheer iyadoo maadaama ay dastuurka af Soomaaliga ku qoray in innagu wax isugu gudbino haddana qoraaladeenu innaga 170% Ingiriis bay u badan yihiin. Haddaynu diyaaradii la xiriireyno, haddaynu shirkadii caalamiga la xiriir, waxaan jeedaa institutionska caalamiga la xiriireyno, hay'adda caalamiga oo dhan baynu la shaqeynaa. Marka Soomaaligeena hadduu khaldamo Ingiriisi baa laynaga rabaa official. Axmed Daahir Nuux, Nasabka Sahan TV.